Salam alaikum, kusso noada channel kena menopauska. Manta horinwan aga so hadalna arintan menopauska hadana wan si dheerada haya markasta san aga so hadli doona si aadan u gifin fadlan subscribe sar channel kena ay hoosna noogu soo qor waxaad kala kulanto iyo waxa adiga ra'yigaaga iyo sida waxaad kala kulantay menopauska ama hooyo ama aabe hooyada ama walaalaha aabe ma qabo menopauska raadku marka menopauska waa maxay menopauska horeyna waa naga soo hadalnay waa marka naagaha dhiiga ka dhamaado waayo caado dambe aysan kugu dhicinin oo muxuu ahaay ugxaha jirkaaga ka dhamaadaan muxuu ahaay waa marka menopauska dareemaysaa marka say ku dareemi kartaa marka uu kugu soo socdo dhiigaaga waxaad dareemaysaa dhiiggi oo qalqal ka noqonaayo ayaa muxuu dhiigga markuu ka dhamaado hal sano dhiiggaas qalqalka ahaa oo ka istaagay oo muxuu waxaad dareemaysaa marka in oo menopauska uu ku hayo menopauska waxa waaye dhiidid fara badan oo shax kaasoo dhahaayo jirkaagii oo qalleel aad dareemaysid ay muxuu ahay timihii oo kaa daadanayo xanaaqii oo kugu badanayo madax xanuun fara badan ayuu lugu xanuun iyo murqaha oo ku xanuunayo ay waxaa kaloo dareemaysaa muxuu ahay murqaha keliya maa meesha xubnaha oo kale oo xanuun fara badan aad dareemaysid marka waxyaabahan markaa iska dareentid oo menopauska way yihiin laakiinse muxuu ahay dhakhtarkaaga inaad u tegtid muhiim waaye oo si ay u baaraan inuu menopause yahay iyo inuu xanuuno kale uu yahay marka aniga dhakhtar ma ihi markastaba oo ogaada dhakhtar ma ihi dhakhtarkiina u tagay ana waxaan ka hadlayaa khibrad oo ku saabsan waxyaabaha aniga aan la soo kulmay iyo cilmi baaris dheeraad oo aan soo sameeyo meelo badan aan soo baarayo oo muxuu ahay dad fara badan oo fara badan aan la soo hadlay oo arrintan aan soo wareysto ama dhaqaatiir hataa anigana aan kala soo hadlo aan la shaqeeyo marka waxyaabahan marka aan ka wada hadalno menopauska marka menopauska waxaa dareemaysaa sidaan hore aga soo hadalnana dhididkan furaha badan loo kuleylka oo kaasoo da-ayo oo adoonan ogeyno habeenka hurdada muxuu ahay kaa kicinaayo adoo iska hurdaysid oo muxuu ahay dhakran aad iska tuuraysid ayay muxuu ahay waxaa dareemaysaa daal fara badan ayaa dareemaysaa waxaa kaloo dareemaysaa muxuu ahaayee maqaarkaagii oo qalalaayo timaha oo kaasoo daadanaya timihii qalleel marka waxyaabahan anaga inaan ka shaqeyno waay markastaba marka waxyaabahan intood maxaad samayn kartaa dhididkaas intood faraha badanna horta hore waxaad dhakhtarkaaga kala kulmi kartaa dadka qaar daawoy qaataan qaarna daawo ma qaataan daawada qaarkaana qaadanin maxaa la bedelaya raashinka aada cunto waa inaad bedeshid raashin nafaqo leh aa cuntaa raashin qudaarta u badan tahay aada cuntaa raashin oo muxuu ahay furutada u badan tahay waxyaaba furutada aada u badso ayay saxaradaada jilcid si aa u saxarootid caloosha ebr ay u noqoto oo muxuu ahay saxarada iyo wixii dhan ee wasaqda ay kaaga baxdo mar walba ku dadaal ayay maxaa waaye teeda kale biyaha cabitaankooda badso biyaha markaa cabitaankooda badsato waxaad dareemaysaa jirkaaga inuu nafaasayo jirka oon hadow u galan maqaarkaada miinmiin oo noqonaya markaasoo qalleel aa ka dareemaysaa ayay muxuu ahay maqaarka saasoo kale markaa ka dareentid dareemayba in oo muxuu qolof bay kaa kacaysaba marka waa inaan ku dadaalno ay timaha way u fiican tahay timaha waxaa jirta nafaqo aa marin kartid nafaqooyinka horena waa aga soo hadalna haddana waan kasoo hadlaynaa oo timaha iyo wejiga iyo waxyaabahaasitood waan kasoo hadli doonaa waxyaaba oo natural ah ama natural ah oo aa iska marinaysid wejigaada aa ku samaysan kartid aa jirto oo aanu loo baahneen in oo daawo chemical ku jirto daawooyin ku jirto inaad dukaamaha oo qaali ah aad soo iibsato loomaba baahnaba adaa gurigaaga ku samaysan karo oo sida aad muxuu ahaaye aad maqaarkaaga u daryeeli lahayd naftaada u daryeeli lahayd murqahaaga u daryeeli lahayd lafahaaga u daryeeli lahayd maskaxdaada ma yaro daryeelka marka menopauska waxyaaba badan uu leeyahay waxyaabaha badan uu leeyahay waxaa waaye 35 ama ka badan calaamadood ayuu leeyahay laga yaabo qaar keliya inaad dareento laga yaabo kulli inaad dareentid ama muxuu ahaaye dadka qaarkiis wuxuu ugu dhacaa sarbeeb camal ugu dhacaa waxyar ay dareemaan dadka qaarkiisna waxay naagaha qaarkoodna waxaa si xun ugu dhacaayo waxaasoo dhan intay dareemaan oo depression iyo isku buuq xanaaq fara badan oo dulqaadka uu ku yaraanayo hurdada ku yaraanayso madax xanuun murqa xanuun marka waxaanoo dhan adaa ka hortegi karo oo la dagaalami karo exercise muhiim waa muhiim aya caloosha oo muxuu ahay debriyo fara badan aad dareemaysid marka se aa ka hortegi karnaa raashinka waa inaa bedeshaa oo qudaar fara badan aa cunta dadka badanaa waxay leeyahay aniga khudaar ma cunaya khudaar hadaada cunaysa vitaminada say ku helaysaa vitamino fara badanaa laga helaa khudaarta hay muxuu ahaaye waxaa kaloo laga helaa muxuu ahaaye
waxyaabo fara badan oo nafaqo ah qudaarta laga helaa furutada saas oo kale saxarada way jilcaysaa marka waxay biyaha marka badsato kaadi nadiif ah ka imaanayso biyahana aad u badso biyaha aad u badso ay exercise kwa inaan mar walba aan sameyna exercise kan itud murqahana itud dabcay oo kaadi iska kaan soo dhaafayso ama dhuusada kusoo dhaafayso aadan controli karin waxaa exercise la'aanta murqahaas itud anaga inaan xoog aan saarno waay markastaba marka maxuu ahaayey annaga waxaan kasoo hadli doono oo fara badan ay jiraan oo raashinka ku saabsan oo nafaqooyinka oo aad aga hortegi karto menopauska oo kale aan dibna horeyna aga soo hadalna haddana aan kasoo hadli doono waxyaaba dheeraada marka fadlan ku dadaalo maxuu ahaay waxyaabahan sida u sameyn lahaydeen oo menopauska ku saabsan si aad aga hortagtaan waana muhiim ayay waxyaabahan itud haddii lacala waxyaabo kale iska dirintid wadnahaaga garaacooda oo bato oo kale waxaa laga yaabaa anemia inaad tahay oo dhiigga ku yari anemia aad tahay marka dhakhtarkaaga waa inaad u tagto wadna garaac iyo madax xanuun fara badan iyo hurdada hadday kugu yar tahay iyo waxaa dhakhtarkaaga u tag markastaba dhakhtarka kala hadal laakiin menopauska waxaa waaye wax caadi oo naagaha ku dhaca waa cudur ma ahan waan ka hortegna karnaa waan kala dagaali karnaa annagaa isdaryeeli karno marka hadda menopause keliya yahay menopauska waa dhib badan yahay laakiin annagaa dadaali karno marka waxaan soo geli doonaa nafaqooyinka oo menopauska sidaan aniga ula dagaalamay oo aniga aan aga soo kabsado mar walbana welina dagaalkaas aan wado exerciseka kamida raashinka kamida biyaha cabitaankooda kamida muxuu ahaay wax badanaa kamida marka aan isla socono ee hoos noogu soo qara waxaad kala kulantaan iyo sida adiga kuu haayo aan isdhaafsano muxuu ahaay ra'yigeena anna waa idiin soo gudbiyay ra'yigeyga idinkana ii soo gudbiya subscribe nasara channel kana si aad muxuu ahaay mar kastaba aadan waxba u gefinina marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.